سامية حسن رج آد بدن مهتم تهاي شيء كذا كوبات هتاس وقت سامية شيء كذا نوا شيء كآد وقصر بدن شيء كذا نوا حك هلا سا مرقانك بالكن شات كلا يرادا يرجع وحك هلا هاي ست سامية مجلس أدوي لبني نو صاحبها هابو حك هلا مغنين بدو بدن أنت بدو مجلس كم كلا فريستو دواتد إسلا بيعبي سبارتاي دقرهان طبيعة دهان كفتنها ولا سيقانا كدي واحد عضي لبني مدة كلا مغنين labadan inta badan muqayl baheen dibadda maalmo ma kamid abay labadinin oo nin magaaladii ka maqraab u yimid dhebelki saaxiibka haye caadiga haye awl baa saaxiibka hayeen ayu sameey moodiya kadibna wuxuu raaray hebel xagga joogtaa oo suu magaalada ma soo gasho haayo diwaye aanu halkii majliska isku nimaadno wayo gaariga soo kaxaysto way soo raaceen oo qaadka bay soo qaateen markay qaadka soo qaateen bukuur war saaxiib wax ma ku sheegayo gaariga soo socda marka aan mirqaamo timahan iska dhameeyaa timaha waan xiraa oo gacanta saasa ugu rifayo ayaan dhameeyaa calaashan ku fikiraa ha marka adiga mid baan kula dardarmaya markan mirqaamo timaha iga ilaali inta dilaa inta dilaa tuu waa qof saaxiibka kula timaha iga ilaali oo qoslisa wali ma mirqaamin oo qaadka bisii sitaan wallahi yaa waxa uu qoslo tahaa uu qoslo xislee saaxiibka malaha uu rawaadanaya way soo raaceen oo markay qaadkiisa soo qaatay inay meesha ku sii dhawayn badan kulmi labaad oo kugu celinay saaxib arinka ha dhalsan markan mir qaabta ma iska guraa wayna diga qabataa arinka way arinka hore ma digu taqaanay may hadaba oo celad ku soo baxday wayna diga qabataa waa dardaaran ha wali alaan u qosli ya miskaxis wakra dhalada deen waa laba nino si qaano saaxib hade ruwaydeen ee bisli michliski bay maadeeno marka waxaan dadan dadka dhex fariisan oo iyagu deentay mar fariistan is waraysto sheekaysto saaxiibaan ninkii nin ahaa wuxuu qaadka bay bilaabeen labadiin markuu bartii ugu macaayeen barqaan ku marayo de kanow mirqaamootiisi bula tagla u baxay ma kii kanow mirqaamooda u baahay uu qabtay mise timihiin buu dhinaca qabtaa dhag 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 timihiisi ha kan kanow kanow de uu mirqaansayo marka la mirqaansay wax ku sawirmaanay qorshe la dajiyo kana soo laamsa kana wuu laamsa timi buu wadaa dhag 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 dhinaci buu dhameeyay markuu dhinaci dhameeyay bay sidii qaatii iska wateen ee habeen iska sheekaysanayeen buu sidii baa lagu kala tagay ninka sabab xafitoodii buu qabta wuu iska jeebsaday subaxii markuu saxdii noqday ayuu soo toosay tuuleedku istaagay mise dhinacani buu ku hoolay ha uu cadhooday tirfinku la soo booday waaray hebel ahee xaggee joogta halka halkaa waxaan ku weydiiyaa xalay markaan kulahaa markaynu kulahaa markaan qaylo timaa iska xiray qab maxaad qaban weyd suwaarya malaawad waalatayde timaad xiraysana maan arkayn wadde maqasi waxaad siiya tim maan arkayn sabab allaala sababan timaha kaaga ilaaliyan garan maayo haafiya big buur ninkii saldhigu tago u soo dacweeyeba ninkii saldhiga ayuu rinyo ribood baan wata maxaa dhacay nin noocaa noocaasoo saasee saasoo saasee saasoo aan kuuri sidaa sameyn eesay gu sameeyey labadii nin nii kalena waa loo yeeray nii kale markii loo yeeray labadii nin isku imaadeen dee dadkii ninkan unbay u arkay nin waalan kiitimaa dhameeyey kiitimaa dhameeyey qiribi kata wuxuu leeyay anigu markii hore waxaan usoo kaxaysanayay ehan qaadka ugu soo qaaday isku soo raacday intumaa iga ilaaliyo mar dambe dambe dambeo dadkii frig la iskuyo la yaabee meesha loo fadhiyo ayuu yaro kacay mise barta majliska gaarka fadhiistaan mid jooga buu garaacay aree hebel haa timihi hebel ka daateena ma haysaa dutima meesha lagu rifay waa arkay so majliskii laisku hayay soo fadhiista suuraa waxay gudaysaa tima maan ahayn suura haa so dee timahaagi waan ku haya timahaagi waan ku haya marka sheekadani magaceed waxaa dhahaa timahaagi waan ku haya marka qisadani waxay ka dhigan tahay waxa weeye dadka qaarba markay mirqaamaan waxa u sawirma hembiyahuma kale dabeeto hebel oo tc la ildaran oo mirqaamo baxay ayuu hebel yaani waxaan usiyay mirqaanku inaanu mararka qaar uu yahay wax waali oo kalaa oo labadii qof ee saaxiibada waxyaaba qaar ay isku khilaafi karaan hayee saamiye xasan idimka adiga dhinacagan soo rejinayaa